dadka qaar ah waxay dhahan intee joogtaa masar ma joogtaa masar ma aanan dhahay muqdisho aan joogaa wa aamin wa qaar kooda inay meeshan ku dalxiisan dalka dibadiisa ugu imaada waa kan bacaadkii qoraxda badnaa mootooyinkii arkaysiina loogu talagalay dalxiiska u aadi jirteen geeli haa Egypti u aadi jirteen Dubai u aadi jirteen maanta magaaladiina lidi kaga sameeyay meeshan hadda Dubai wax kama tuugeyso waa gartay disartigooda anaga ka fiican oo baleenaa Dubai aad u kulusa waa gartay Soomaaliya loo jeedaa haddirta aan kula joogay ba aan jireyno yaa misdeenim Soomaaliya meeshan amal ku taala waa naga qarsaneed moogtahay daawaday in Soomaaliya aysan waxba ka tuugeenin Dubai iyo Masar marka loo eego saxaraha loo dalxiistago ay dalalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Masar ba ay ku caan baxeen saxaro ballaaran oo dunida daafayda looga yimaado kale daawaday soo eeg saxaraha ugu quruxda badan ee aan kula barartamayno dalalka horumaray ee dunida sida Dubai iyo Masar saxarahani waxaa loogu magac daray Nimo waxa uu ku yaalaa deegaanka jasiira goobtani waxa ay martigelisaa dadyo aad u fara badan kuwaasi oo halkan maalmaha fasaxa u yimaada inay waqti qurux badan kula qaataan eheladooda iyo asxaabtooda dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskaxdoodii shiilay ayaa halkan ka sameeyay halabuur ganacsi kuwaasi oo halkan saxaraha ahi keenay agab waliba uu qofka dalxiisaha u baahan karo inuu ku madadaalo saacadaha uu halkan joogo tan ugu yaabka badanse dad baaba halkani ku qalda Masar iyo Dubai marka ay daawadaan muuqaalada halkan laga soo duubo dadka qaar ah waxay dhahan intee joogtaa masar ma joogtaa masar ma aanan dhahay muqdisho aan joogaa wa aamin wa qaar kooda inay meeshan ku dalxiisan dalka dibadiisa ugu imaada marka waxaa la yahay qurbo joogta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waa nabad caasimadii waa nabad waa kan bacaadkii qoraxda badnaa mootooyinkii arkaysiina loogu talagalay dalxiiska u aadi jirteen geeli haa Egypti u aadi jirteen Dubai u aadi jirteen maanta magaaladiina lidi kaga sameeyay Muqdisho meeshaad ku dhalatay aa lagaaga sameeyay waxa idan leeyahay dalkiina quruxsada dalkiina imaada fiidiyool qurux badan ka duuba sideed ajaanib fara badan ay u imaadaan ilaa 6 saac 6 saac waa lagu gaaraa dadada saacadan kadib baa dad micna u soo socdaan ayadoo maqribada lagu dhawiyaa waxayna sitaan dabka holacsa u taqaanay gawaarida soo saftaan gawaarida oo lagu sameeyaa hol dabaal sitaa holacyaal sitaa maasha Allah marka waxa leeyahay qurbo joogta Soomaaliyeed magaaladiina Muqdisho imaada misdeenim Soomaaliya meeshan amal ku taala waa naga qarsaneed ma fahmino marka hadeeb meeshan aad ku quruxdo badan hadda anaka aan leenahay oo Soomaalnimadi anaka aan leenahay waa Ilaahay mahdi Soomaan meeshan email kale taa uu lacad naga sii maqan dalkeen inaan ku dalxiisno oo loo soo dalxiisi karo anaka aan ku dalxiisi karno ma aragtay waa arin aad iyo aad u wacan Soomaan waxa garabkayga taagan family dhan oo maanta halkan dalxiis u yimaaday hooyo ilmaheedii dhamaan halkan ayay maanta joogan wiilkan yari waxa lagu magacaabaa dabcan Maxamed Maxamed soo dhawow xagee joogtaa maanta xagee joogtaa ha abiska aanana dasaga aanana das xagal waa jacalaha yes firi waa ii sheegtaa where are you from american ka american ka american ha yeah this is the first time you came somalia maya second time second time yes how you feel today happy happy how is this area ajalaha you like it meeshan hadda Dubai wax kama tuugeyso waa gartay disartigooda anaga ka fiican oo baleenaa marka waa meel goob dalxiis ah dalinyarada Soomaaliyeed oo yaani u diyaarinay maalmahooda fasaxa waqtiyada maalmaha ciida iyo maalmaha hadda jabiga oo jimcaha kala camal fasaxa inay ku dalxiisan marka bal ka waran amni ahaan ka waran walaal amnigeeda ma sha Allah boqolkii boqol waay Jabra waxaad ka mid tahay dhalinyarada hormuudka ah dabcan halkan kala haga ka waran halkan sida loo soo dalxiisay wallahi waxaa aragnaa shacabka Soomaaliyeed inay yani fikradan ku taageersan yihiin aanu ku qancayn inay soo dalxiisagaan wallahi imaansheedu waa free in wuxuu ku dalxiisay oo kireysto mooyaan sida kale waa free ilaahay habeenkii halkan amni ahaan ilaahay meeqa saac la gaari karaa wallahi habeenkii ilaahay adiga hal saac ilaa 12 kii bar aniguna waxaan ahaa Dirshacali telefishinka RTN ayaa naga daawanaysaan. Ani salaamayna.
كدورو حرمدا بلاها unlimited كادي قدميس حوار سري يو قيمة جبان كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يو كهذا الآن كادمانين مدو بلا وغشو بإيدهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس موسيقى